waxaan baan jeclahay xildhibaanada golaha aragtida siyaasiga ay ku kala duwan yihiin intaas mandaaf ka xildhibaanadu runtii waa taagan yahay waana taagnaan doonaa laakiin ilaalinta qarannimada wadajirka ummadda iyo horumarinta shacabka wakiilka ka yihiin waa ka siman yihiin xildhibaan barkhad jaamac batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa sheegay in 28-ka xildhibaan ee golaha wakiiladu ay ka siman yihiin sidii ciidanka qaranka mushaarka loogu kordhin lahaa ka gol ahaan ay si weyn uga shaqaynayaan sidii ciidanku ay u heli lahaayeen mushaar ku filan waxaan doonayaa si kooban inaan uga hadlo miisaaniyaddii shalay tolo golaha wasaaradda maaliyadda ee wasiirka maaliyaddu uu horkacaya la keenay golaha shalay tolo xildhibaanadu su-aalo aad dareenka bulshada u taabanaya oo matalaad dhaba ayay la wadaageen runtii wasiirka maaliyadda muddo dhowr saacadood qaadanaysay baa su-aalaha la waday waxa kale oo mudnaan iyo sharaf leh una mahadnaqaya runtii wasiirka oo deganaan fara badan muujiyey oo si waafiya runtii u dhegaystay su-aalaha xildhibaanada waxa kaloo iyaguna aan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka runtii miisaaniyadda baaxaddeeda iyo ballaarhka weyn leh soo diyaariyey intaa kadib miisaaniyad runtii aada u culus bay ahayd haddana shirgudoonka golahu wuxuu u gudbiyey guddidii dhaqaalaha sidii shalayba shirgudoonku sheegayey waxuun baan jeclahay xildhibaanada golahu aragtida siyaasiga ay ku kala duwan yihiin intaas mandaaf ka xildhibaanadu runtii waa taagan yahay waana taagnaan doonaa laakiin ilaalinta qarannimada wadajirka ummadda iyo horumarinta shacabka wakiilka ka yihiin waa ka siman yihiin si kooban markaa waxaan doonayay inaan u bareef kareeyo ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan goolaweynaha 28-ka xildhibaan kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaridka ama xisbiyada kala duwan ee somalilan ka soo baxay waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 200% in loo kordhiyey laakiin dareenkaasi wuu taagan yahay marka la eego duruufahooda caafimaadkooda gaadiidkooda qoysaskooda weli inuu gaab jiro marka ka gool ahaan waxaa 28-ka xildhibaanba ka wada go-an iyagoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasiga inay daryeelka ciidanka qaranka ee qalabka sida qaybihiisa kala duwan oo dhan inay miisaaniyadda runtii hoos loogu eego loona kordhiyo ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa in ciidankeennu quruxdiisu ay sare u kacdo waxaan ilaahay ka rajaynayaa xildhibaanadayada in ilaahay midnimadayada iyo horumarkayaga iyo saanu qaranka ugu adeegino xoojiyo waxaa ilaahay ka rajaynayaa muddexilaadka xukuumaddan u hadhayna inuu ilaahay madaxweynaha xilka ku asturo iyo tiimkiisaba waxaa ilaahay ka rajaynayaa nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed inuu ilaahay xoojiyo marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa dadaalka wasiirka iyo tiimkiisa wasaaraddu ay sameeyeen ee miisaaniyadda 400 milyan ee dollar sanka la gashay ay keeneen oo koror weyni ka muuqdo sektor sektor baana runtii culayska loo saari doonaa loo eegi doonaa wax ismaandhaaf inay ma doonaa wuxun bay noqon doontaa wax qaranka u dana oona qofof aan daneynayn dantoodaana ka dhex muuqan inay noqon doonto insha allaahu ka saxaafad ahaanna mar kaste waan idiin mahadnaqaynaa intaasuma doonayana brief ka bixiyo aad iyo aad baad mahadsantahay wasalaamu calaykum ibraahim chakar cba tv hargeysa